السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد بالني سلامي. آد يار. صباح وناكسن. قلب وناكسن. ميلكستا. وآد شوتان. وحن لنا هاي سود وادا. آد قلب نيت هاي. هذي الصبح يدين تهاي يا هذي قبل كوني سودا عين تبع سودا ولا بان يدين لنا هذا وحنوسي سودا عن ربا إن عن كذا يقولوا كفتم في السياسة وهذا هذه يصير نقص سوق جفتين مالك كستا وصبتيا أنا مركا يدين كسو دينو حقيقة سحرة كجفته Somaliya, give you a hand. And marka intaan kaftan ka sii gelin oo qiyaala ay gan soo qaata hoga wa sii turuguya turugul ma garanaysanay soo loo yirirtiin wii sii turuguynaya marka aad iyo aad baan ku soo mahadcelinaya and marka hadii jeer waxaan soo qaadanaa waxyaalaha ka jira dhulkii hadda waxa jira والله سعطان بارلمانكي إنه وريري أو خلخل قري أو ورير قري ويوشي دانو جوابي السؤال إيو إساقا يقص أحسن يهبل با كدن بيي رئيس الوسارة كدن بيي مدحوينا كعاموسي مساحوي وحل الربا سومالي دورتها إلى هاي مسكح دينا هجي ليو إيميل عن ذلك كان يدك كان يدك حكومين أمتك لا حكومته لا هي قلب جينا هجيلي ملك استعد شو تاب and rare دي دنينا إيمان تشرين قبيل قبيل دي دنينا إيمان تشرين شخص شخص دي دنينا إيمان تشرين لكن ودنك يدلك مركي أدنك لا جسوب حي أمدن قرباء لنا كاني ودنك والله تشرين بس كم كاكيني ديار الله كم كاسو صارين قرباء ملك استعد تكتب سومالي بقوا كسر magala yar kasta aad tagtid waa dunka kamid ah ummad Soomaaliyeed baa hubanaysa oo dhulkoodii iyo dadkoodii laga sukray there is a reason baa lagu sukray dalkan iyo dadkan in gacanta lagu dhigo inta yar ku hadha inta yarna hadda Friday bay ka sii baxaysaa dadkii Soomaaliyeed hal luqad bay ahaayeen boqolka boqol dad muslim ay ahaayeen maanta ma oran kartid boqolka boqol dadka Soomaaliyeed waa muslim dadka Soomaaliyeed hal luqad bay lahaayeen oo Soomaaliya hal dhaqan bay lahaayeen wixii oo dhan hadda lama oran karo ummadii Soomaaliyeed waa wada haysataa oo nin waliba adduunyo kale iyo wadamo kale ayuu ahay aan ku soo noqdo arrintaydii ahay xildhibaanada Mooshnka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka jawaari sida aynu ogsoonahay iyagu Mooshnka ma keenin mas-uul kama ahayn haddii aad ogtihiin nimanka la yiraahda xildhibaanadu wax cashuura waddanka laga qaada ma jiraan waa ogtihiin lacagta la siiyo mushahaarka la siiyo jeega waxaa diraan dad iyo ummad kala siisa soomaaliya meel la yiraahdo xalane ayaa laga xukumaa haddaad ogtihiin iyadii kaleba meel xalane la yiraahdo anigu ma gelina waxa lay dadkii galay oo aan wareystay wasiiro wasiiradii hore ahaa madaxweynayaashii hore aan wareystay dad xogogaala waxay leeyihiin soomaaliyaba mar haddaad xalina gashay waxaad u malaysaa ummad kale iyo dhul kale iyo adduun kale imaad gashay guryaha xafiisyada barnaamijyada boqolaal kun oo soomaaliyeed ku jubanaa ka shaqeeya oo shaqo taga halkaasay ku jiraan waa underground saa isu dhaafdhaafisa adduun cidaadan ku arkeen maale saasaa isu dhaafisa waa magaalooyinka waa magaalo ka hordhisan muqdisho leban laabkeed weeya oo hoosa ayaa ka dhisan hadalkayga markaa waxa weeyaan soomaalidii hebel baa ka dambeeyey unbaa maskaxdooda kasoo hadhay iyo lacag baa hebel la soo siiyey iyo reer hebel baa raba reer hebel inay ridaan intaas maskaxdooda kusoo urtay
waxa maskaxdooda ayaa ka dhaadhicila Soomaali Mariyooley imaana waddankan iyo dhulkan iyagu xukumin oo la rabo shucaac la geliyo hadii la arko in Soomaalinimadu soo noolaatay hadii la arko dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada raba dad badan oo Soomaalinimada qalbigoodu gashay qalbigu la dhagax buska noqdo muqta hadduu jilco oo Soomaalinimadu ku soo jilcdo dib baa loogu noqdaayo wax la geliyaa wajiga dadka la tusaa marka hadda waxa layna tusayaa oo wajigii hore laga bedelayaa dhulka Soomaaliyeed ee la qaatay ummadda Soomaaliyeed oo wada dowlad goboleedyada yeelatay oo nin waliba dowlad goboleed meel la fadhiyo ayaa wajigii la duwayaa wajigii baarlamaanka maxaa la rabaa waxa la yidhi yaa meesha ku raagay oo la rabaa warjigooda in meesha laga bedelo jawaayir baa la yidhi waxaa loo yeedhay dhowr boqol dhibaan baa loo yeedhay waxa la yidhi lacagtiinu waa intaas waxaan rabnaa mooshin imaad ka keentaan jawaayiri hadda haddii aad u fiirsatid oo eegtid mooshinka laga keenay mooshinka horta wuxuu yahay mooshinka laga keenay ninkan wax ka soo horjeeda ama xaqiiq u haya sababta ninkan ku ridayaan ma jirto maba jirtaba guddoomiyaha haddii ay akhriyaan warqadaha lasoo qoray wax lagu ridayaa ama uu dembi uu sameeyey oo ku kasbaday in xilka laga qaada ma jirto maxay arkaan xildhibaanadu lacag la siiyey waayo xildhibaanku waa saxsayah meesha wuxuu ku fadhiyaa laba boqol oo kun oo daalar buu ku fadhiyaa laba boqol iyo konton kun buu ku fadhiyaa lacagtiisa oo dhan buu kharash gareeyey bankiga ugu jirtay wuxuu ahaa soo amaahday xildhibaanimada markaan helaan ku siinay deynbay ku wada jiraan raggan ragga xildhibaanada inoo ah xildhibaanimadooda beenbeenkumay soo gelin layskama soo gelin maskaxdooda iyo caqligooda lagama soo gelin dhaqaalahooda lagu soo geliyey odayaal baa dhaqaale ka soo qaatay raggaloo ka weystay baa dhaqaale ka soo qaatay nin waliba minus buu ku jiraa oo deyn baa lagu leeyahay xildhibaanada xamar fadhiya deyntiimu soo celiyo mooshinka waa imu keena mooshinku waa lacag soomaaliya xildhibaanada lacag boot oo haddaanay dee mooshin keenin xaaladooda ma fiicna markaa soomaali waxaan ii sheegayaa insha allah waana kusoo qaadan doonaa kabtanka siyaasadda xaqiiqda ka jirta iyo waxyaalaha ka jira britain insha allah waynii soo dayn doonaa mooshinkan la keenay arrimahan siyaasaddan buracan ee soomaaliya ka socoto hadda mool joo loo jeedinayo wareersan imaan laga hadlayn adigu madaxweynaha kan farmaajo wuxuu ku dhammaysanayaa waqtigiisa isqabsigaas kusoo dhammaysanaya mid cusub baa la keenayaa bal car qof afar sano qaatay afar sano dambe dib ha loogu celiyo siduu bal wuxuu sii hagaajiyo afarta sano hore bal khalkhalaa ka noqoto afarta sanaa loogu celiyo looguma celin karo mid cusub baa laynoo keenayaa hadda jawaayir waa la bedelayaa mid cusub baa laynoo keenayaa ayaamaha maskaxdeena waxaa ka dhaadhacaysa talo hebel masaxsan yahay hebel baa saxsan nin cusub baa la keenay talo yuu noqon doonaa waxaasaa soomaalima maskaxdooda laga waraabin doonaa oo xoogaa mashquul ayaa laga dhigi doonaa inta howlaha kan iska dhammaanayaan dekedahan la qaadanayaa dhulka la qaadanayaa adduunka la qaadanayaa laynka jeedinaya waxaa layna jeedinayaa jiho cusub oo idinka idindareysiisa inaad dee aad ka baydhaa jihadii hore marka aad iyo aad baan ii salaamayaa kulli waad salaaman tihiin insha allah waxaynu kaga bogan doonaa barnaamijkeena soo socda ee boqol ee kaftanka siyaasadda soomaali mariyooley sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaan allah.